أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو دوار ورك فيدن مي على نسيد مي ديا وفيدن ما سب ديا قطب حساسي اي نوصو سعود فضلا نلجوك حوك حساسي فرماجو خير تاي ديل كيكران تهليل اسلام ركاسينا الشيغي انو ديار او يهي انو بيحيو ديل كبداسي سيدا او شيغ الدكتر حسن فارح احمد او شيغي انو يهي اذير كيكران تهليل فارح احمد مدحوينا صوماليا محمد عبدالله فرماجو ايا قابل سياسيين اي او ديال شيغان ايا ان ايهين اهلا دا مرحوم اكران تهليل دكتر حسن فارح احمد ايا شيغي ان حلبان داهر امين جي سوغان عصر حسين روبو اي او ديال كالي او قراب كوريلا اكران تهليل اي لكل من فرماجو كدبنا اي كلا حدلين ان او بيحيو دياد اكران تهليل اساقو سيدا كالي عدصدي ان كيس كان اللي حيرو او ان محكمد لغينين waxa uu yiri anigu ah adeerka runta ah ee ekraan tahliil waxaan halkan ka sheegaya in aanan wax diya ahi qaadan doonin xilibaan jeesow iyo xuseen doobow waxaan ugu baaqayaa in keeska ekraan gacanta kala baxaan ayuu yiri dr xasan faarax ahmed hooyo qaali maxamuud guhaad oo dhashay ekraan ayaa hore u sheegtay in waxa kaliya ee ay ku qanciso ay tahay in gabadheeda ay cadaalad hesho waxayna ugu digtay daahir amiin jeesow oo dabadhilif u ah farmaajo oo ku beel ahay ekraan balse aan wax xiriir ahay ka dhexaynin inuu faraha kala baxo keeska gabadheeda إن مدحوين فرماجو او عدصدو ديادة بحين تايكران تهليل اي كدغان تهي قراشادة ديلك ايكران او لو هايستو حبنها اوغو سرية هايادة نسا وحان الله شيغي ان سببت اوغو وين اي هور تاغان اي تهي دفاع حبنا كميد اي سراكيشا كلوك تله ديلكاني سيكا سواها اهاتي فرماجو اي كو عداتي ان قبت داسي اي ديلين اسيغا ايو فهد ياسيني تيم كيسا رئيس الوزراء محمد حسين روبلي ayaa guddi u saaray baaritaanka kiiska ekraan tahliil waxaana ka dhashay mowjado siyaasadeed oo aad u culus iyo khilaaf ka dhaxeeya farmaajee roble qirashada farmaajo ee ah in uu bixiyo diyada taasi waxay cadeyn u tahay kiiskani in uu lug ku leeyahay madaxweynaha macanqaga ah ee madax adag ee farmaajo iyo fahad yasiin iyo tiimkiisa gabadhaasi waa ay dilay wayna jarjareen isla markaasina way duugeen si kastaba ha ahaatee roble ayaa wacad ku maray inuu maxkamad soo taagi doono ciddii gabadhaasi dishay iyo ciddii la ogeed runtii munaasabad qiimo badan oo horay nooceeda intii aan jooga Puntland uga dhicin oo si gaara loogu gartay in ciidamada gaar ahaan ciidamada ka howlgalay gobolka mudug lagu soo sharfo oo lagu dhiirigeliyo oo lagu qiro dadaalkii mucjisada ay qabteen in maanta halka loogu mahadceliyo waxaan intii halka ka hadashay iyo fanaaniintii suugaanta ku cabirtay uga mahadcelinayaa sida ay u soo dhaweeyeen dadkii howlgalkaas ee runtii baaxadda weyn lahaa ka qayb galay waxaan rabaa halka inaan ka qiro anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland inaan raalli ka noqonay shaqadii ay qabteen oo aan kala harka lahayn waxa ugu weyn oo runtii anii soo jiitay waxa weeye wada shaqaynta ka dhex dhacday laamaha dowladda qaybahooda kala duwan heer gobol heer degmo iyo ciidamada amniga qaybahooda kala duwan iyo shacabka gobolka mudug gaar ahaan magaalada gaalkacyo oo goostay inay dulinimada iska qaadaan runtii wuxuu ahaa isku day dad badan ay u arkayeen inuu dhicisooyo ay suuragalahay laakiin dadkii hawshaas loo igmaday ay dadaalka bixiyey nafurnimada ah waxaa ilaahay maadiis ah in uu ilaahay ku garab galay niyad wanaagii iyo dadaalkii ay sameeyeen oo mirahaadii dadka soomaaliyeed guud ahaan ay qirayaan gaar ahaanna dadka magaalada gaalkacyo ay ku nool ay qirayaan iyo guud ahaan Puntland dabcan mashruucan qayb ka mida Puntland buu ka socday qaybna magaalooyin bay gaar u ahaayeen dib u habaynta ciidanka iyo tayeynta dowladnimada Puntland oo dhan baa wadaagtay laakiin la dagaalanka argagixisada labada daraf ee Puntland buu xooggoodu ahaa oo ah gobolka mudug iyo gobolka bari gobolka la oran jiray oo dhici karta inuu qaybo kale yahay iyo inta sanaag
kaga beegan oo ah buuraleyda ku teersan magaalada Boosaaso khaasatan magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo waxa haysta culays aad u fara badan oo markii dambe u diiday dadku inay si dabiici ah u noolaadaan waxa ayaab noqotay in dadkii magaalada Gaalkacyo deganaa oo hantida kulaha oo guryaha kulaha inay guryahooda intee xirxiraan inay magaalooyin kale u guureen maanta waxaa warbixin laygu siiyey in guryihii kiradoodu qaaliyooday in dhulkii uu kacay in noloshii dadka ay rajo soo gashay waxaan rabaa hortiina inaan uga mahadceliyo tiimkii arrintaas suurageliyey oo runtii inna halka laga xuso inna la xusi doono hoggaanka gobolka oo sayro ah waxa ugu horreeyey oo dagaalka soo bilaabay iyo hawshan allahu naxariistay walaalkiis guddoomiye axmed wuxuu in badan ku celceliyaa oo meediyahaad aragtaan mowqifka uu ka taagnaa iyo go-aankaas dowladdu waa qaadatay safarkii ugu horreeyey aan halka nimid ayaan guddoomiye axmed allahu naxariistay magacaabay iyo ku-xigeenadiisa xilligaas annagu u arkaynay mishinkii ugu horreeyey oo ahaa inaan tijaabinno habka dowladdu u shaqaynaysay inaan wax ka bedelno xilligaas awood dowladeed oo gobolkan ka maqnaa ma jirin waxaa ku sugnaa wax ku dhow 2,000 oo ciidana waxaa ku sugnaa shaqaalaha dowladda oo dhan wasaarad aanan kulahayn shaqaale ma jirin fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media midowga musharaxiinta mucaaradka oo digniin culus u diray madaxweynaha wakhti ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo isla markaasina soo jeediyay in maxkamad la saaro dadkii ku lugta lahaa dilkii igraanta Haliil Faarax farmaajo iyo Rooble oo kulan xasaasi yeeshay aan ku horreeya golaha midowga musharaxiinta Soomaaliya ayaa 8 qodob ka soo saaray xaaladda xasaasiga ah ee dalka ka taagan ee ka dhalatay isku daygii madaxweyne farmaajo uu ku hor istaagay inay cadaalad hesho igraanta Haliil Faarax iyo qoyskeeda kulan degdeg ah ayaa isugu yimaadeen golaha midowga musharaxiinta iyo wadatashiyo badan oo ay sameeyeen ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho kulanka iyo wadatashiyada waxaa looga dooday layskuna weydaarsaday afkaar ku wajahan xaaladda dalka gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee qalqalka siyaasadeed geliyay dalka kow golow wuxuu si buuxda u garab taagan yahay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo mas-uuliyadda amniga iyo doorashooyinka meel fagaara ah ay kula wareegay kadib markii madaxweynaha mudexeleedkiisa dhammaaday uu ku fashilmay qabashada doorashooyinka daah furan xor iyo xalaal ahay oo wakhtigeeda ku dhacda laba golaha wuxuu ku garab taagan yahay ra-iisul wasaaraha in kiiska igraanta Haliil Faarax lagu sameeyo baaritaan hufan eedaysanayaashana si degdeg ahay loo horgeeyo maxkamadda awoodda u leh ka gungaaridda iyo qaadista kiiskani saddex golaha wuxuu cambaaraynayaa tallaabooyinka uu madaxweynaha mudexeleedkiisa dhammaaday ku carqaladaynayo cadaalad u helidda kiiska igraanta Haliil iyo gabaadka sharci darrada ahi uu siinayo eedaysanayaasha kiiska loo haysto sida Fahad Yaasin Jiismar Reexaan iyo Bafila Soomaaliya afar golaha wuxuu la socdaa dhaqdhaqaaqa uu guddoomiyihii hore ee golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan uu ku doonayo dib u soo nooleynta golihii shacabka ee mudexeleedkiisu dhammaaday iyadoo la doonayo in lagu carqaladeeyo dadaalka ra-iisul wasaaraha laguna hor istaago cadaalad u raadinta igraanta Haliil iyo qoyskeeda shan golaha wuxuu xusuusinayaa maxamed mursal inuu horay ugu fashilmay mu'aamaraadkaas dalkana halis u geliyey colaad sokeeyey kadib markii uu meel mariyey muddo kororsigii 2 sano ahaa ee uu dalbaday madaxweynaha mudexeleedkiisa dhammaaday maxamed cabdi lay farmaajo isla markaasina fashil uu ku soo dhamaaday lix golaha wuxuu uga digayaa guddoomiyihii hore mursal in uu mar kale dalka geliyo colaad sokeeya wuxuuna golahu ka waaninayaa inuu dib ugu istaago shirqoolada lagu carqaladaynayo howlaha doorashooyinka dalka iyo ra-iisul wasaaraha todoba golaha midowga musharaxiinta wuxuu ka codsanayaa golaha wadatashiga qaran in ay tixgeliyaan codsigoodii wax ka bedelka qodobka ka mid ahaa habraaca doorashooyinka oo u baahan in dib loo saxo iyo in ay dedejiyaan dhammaystirka doorashooyinka aqalka sare iyo golaha shacabka sideed golaha wuxuu bogaadinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawi Xuseen oo fursad siman siiyey liiska tartamayaasha doonaya kuraasta aqalka sare oo ah sida saxda ah oo doorashooyinka loo agaasimo waxaana u rajaynaynaa in ay doorashooyinkaasi si daahfuran oo niyadsan ay u dhacaan ugu dambeyntii golaha wuxuu ugu baaqayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida in ay ka fogaadaan kumilanka siyaasa
سياسات ايا ارما دورشوين كغربنا كسيان رئيس الوزارة ان او واجبات كيسا كو قطو سيدي اللوغو اقمدي او دنبانتي وحي اجيذيين مدحوينا وقت يكا داعي محمد عبدالله فرماجو ان او قلالا ساكا يريو دالك سوماليا دقايستو اوغو هدادان حالك خيبك النقون وحاد خيبك التهي دباتة دالك